runti waxaan oran karaa dacwadii uu ku eedaysnaa iyo qodobkii uu ku eedaysnaa yaanu ka difaacinay runtii waa lagu waayay baan oran karaa maxkamadda gobolka Sanaaga ayaa waxay xukumo kala duwan ku riday wariye Jaabir Suciid Ducaale iyo sidoo kale Cabdirsaaq Xaji Axmed iyo wariye Cabdiraxmaan Cadaani oo ka mid ah warbaahinta magaalada Cirigabo qareenka u doodayay wariyashaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xukunka ku dhacay saddexdan wariye oo kiiskooda uu dhibana ka ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland maanta waxaan loo soo gabagabeeyay alxamdulillaah dacwad ciqaab ahayd oo ay ku eedaysnaayeen saddex saxufi oo aan qareen u ahaa oo kala ahaa Cabdirasaaq Tukube Cabdiraxmaan Cadaani iyo wariye Jaabir Saciid Ducaale saddexdaas xukunkoodii maanta uu dhacay maasha allah waxaana lagu kala xukumay Cabdirasaaq Tukube waxba waa lagu waayay waa la sii daayay Jaabir 600 oo laana oo ganaaxa ayaa lagu xukumay Cadaanina waxa lagu xukumay 9 bilood oo ganaaxa sidaas uu saaka noogu soo gabagabeeyay oo ku dhacay runtii waxaan oran karaa dacwadii uu ku eedaysnaa iyo qodobkii uu ku eedaysnaa yaanu ka difaacinay runtii waa lagu waayay baan oran karaa qareenkii waa hadii doodayay wariyaasha muddo badan bay dacwadu soo jeetamaysay qaabka loo xukumay maadaama tiri waxba lagu waayay meel aan la oran karin waa sifo sharci daraa xukunka ku dhacay wariyaasha hadday tahay ganaax iyo xarig iyo lacagba run ahaantii qolba qodobku uu ku eedaysnaa wuxuu sheegayay hadda labada kadib wuxuu sheegayay xarigiisu uu ku eegyahay buu sheegayay marka waxaan odhan karaa runtii qodobkii ay ku eedaysnaayeen runtii waa lagu waayay marka taas dib baanu ka tasho doonaa inaanu rafaan ka qaadano iyo inaan ku qaraano Saciid Gurbaawi CBA TV Cirigabo.